Afriye labatan kees aad u dalaga soo gudbay 12 kees oo coronavirus ah ayaa laga helay deegaanada Soomaaliland sida go'doowad warbaahinta u sheegeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Umar Cali Cabdullaahi iyo sidoo kale gaasimaha guddoomiyadaasi Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo Jimca oo bishii 8 bishii 2022 waxaad ogeydeen waxaanu hawlgelinay oo shaqeynaya shaybaarkeena casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag 60 qof ayaa ilaamiga dhiig laga qaaday 60kii qof waxa inta kale marka laga reebo 12 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay 12ka qof waxa kamid ah ilaahay naxariiste hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay naxariisto jannada ha geeyo oo maalmo barakeysan naxariistiisa balaaran hasiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxa la leenahay sabri iyo iimaan dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag magaalada Burco magaalada Hargeysa iyo magaalada Booraba taamacaleedu waxa weeye marka in dadkan baaritaanku aan ku sameynay waxay kala ahaayeen kow dadkii hore xanuunka soo dhacay qaar la kulmay oo baaritaan lagu sameeyay labo dad iyagu iskeenay oo markii calaamadaha ay ka shakiyeen imidii xarumaha caafimaadka baaritaan loo sameeyay saddex iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadku u tagay talaya baaritaan loo sameeyay oo tiradii hore aynu haynay ahayd 12 qof marka tirada xanuunka laga helay ee Soomaaliland waxa ay maraysaa hadda 23 qof iyadoo oo tirada dhimashadu ay tahay 3 qof tirada bogsiyaduna ay tahay 3 qof dadkan cusub ee 12 qof ee hadda laga helay waxay u qaybsan yihiin 8 raga iyo 3 dumar ah waxa aanay 3 ka mid ah joogan gobolada halka 8 soo hadhayna ay joogan magaalada Hargeysa dadkaasi marka da'dooda la eego waxay isku jiraan dhamaan da'yada kala duwan ee dadka waxana ay u dhaxeeyaan da'da 18 jir ilaa 70 jir sida daraaddeed dadkaasi waa dad ay wasaaraddu la wada socoto oo ay gacanta ku hayso waxay noo muuqata markaa in uu xanuunkii uu soo kordhay kororsiyada waxa keenay shaqeynta uu shaqeeyay mishiinkii aynu awl dibadda ugu diraynay oo imika ilaa xalay wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaaluhu way shaqeynayeen waxay ahaayeen heegan welina way socotaa oo ilaa imika dad ayaa shaybaadhkoodu socdaa imikadaad la hadlayo shaybaadhkii qaranku uu shaqeynayaa dad baana ilaa imika baaritaanka ku jira iyada oo laga yaabo in berrina ay soo baxaan kaysas kale oo aynu ku dhawaaqnaa marka waxa aan leeyahay tiradii way kordhaysaa xaaladihii way kordhayaan marka ummadda waxa aan kula dardaarmayaa in ay xanuunkii uu dhaafay halkii hore